رئيس الوزراء حكومة فدرال كسومالي حمزة عبد البري او مانتا دافوري قرشها هورمرينتا كورنتادا دالكا او قيبكا قرشها حكومة دا تيرك هورمرينتا عرمها بلشدا برامج كان هورمرينتا كورنتادا دالكا او كوبحيسو لعقاريسا الا ايو بخول ايو كنتن مليون او دولار او فولينيسو وزارة دا كورنتادا ايو بيها او كاشنيسا بنجيغا ادونكا ايا سعونيا مدوشن سناء وحانا اللو قرشي ان كويتو magalo oo kamida dalka laga hirgeliyo koronto iyo waliba leerar waxana rais wasaaro oo ku tilmaamay qorshahan mid u wanaagsan umada Soomaaliyeed meel walba ay joogan rais wasaaraha ayaa munaasabada dahfurka ka sheegay in nolosha casriga ah ay korontadu asalig u tahay la'aanteedna aan dhaqaale iyo horumar midna la gaari karin xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxay waday qorshe lagu horumarinayo deegaanada iyo magaalooyinka gudaha Soomaaliya tani waxay un qayb ka tahay in aan soo noolaanay oo aan soo socono oo talaabo mar soo qaadayno oo aan meel fiican marayno hadii ba hadda maanta aan ka hadlayno electricity oo aan dhaqaaqnay oo aan rajaynayno in wadanka ay wax badan ka bedesho nolosha bulshada ay wax badan ka bedesho laga bilaabo qofka iyo qoyska si hadda ay u sheegeen ba hooyada iyo caruurta laga soo bilaabo ilaa institutionskii laga soo gaaro horumarintii dhaqaalaha ilaa food security oo hadda adduunyadaba crisis jira ay ka mid tahay meelaha ugu waaweyn iyo abaaraha jira aad ogtihiin inay wax ka qabanayso de korontadu waa beyska nolosha casriga ee bani aadamka hadda kaliyeed yani qof wax la qaban karo oo dhaqaaq oo la dhaqaajin karaa ma jiro hadii aan ayada aan la adeegsanin marka inaan maanta halka marayno waa mahad ilaahay meel fiican baan maraynaa marka sector kasta aragto oo sectorada dawladda ka mid ah institutionska wuxuu soo gaaray meel macquul ah oo aan dhihi karno waa soo noqonay oo meel fiican baan maraynaa siday korontadu ay ama electricity ay sal base ugu tahay nolosha dhaqaalaha gaar ahaan siday base ugu tahay oo aan dhaqaalada la gaari karin investment la samayn karin haddii aan la helin koronto de macquul ah at least sicirkeedu macquul yahay haddaan la helin say bays ugu tahay ayaa nabadgelyaduna waxay bays ugu tahay wax oo dhanba gebigaba korontaan hirgeli karin waxba ma samaysmi karto ilaa aan nabadgelyada meel saarno runtii aan xal helin oo waddankan aan nabadgelyadiisa meel saarin marka waxaan rajaynayaa mashaariicdu way soconaysaa gacanna waxaan ku wadaynaa hadii ilaahay ilaahdo horumarinta iyo dhisidda dhaqaalaha iyo inaan reform sameyno waa tabidixdaa taas tamidigtaa waxaan ku qabanaynaa securityga iyo inaan cadowga la dirirnaa midig ku qabanayna haddaydaan xataa kor u dhihi karin hoos u dhaho dagaalka socda ha la taageero meel la fadhiya ma joogto dagaal baan ku jirnaa waxaan rabnaa inaan kulligeen u istaagno inaan dalkeena difaacno qaranimadeena difaacno sharafteena difaacno si waqti kooban inaan sidaan usoo noqono adduunka usoo gaarno oo mashaariicdan quruxda badan ay si fiican inoogu hirgasho waxaan rabnaa inaan xurunaan u baahnay waxaan kusoo gabagabeynayaa mar kale inaan idiin mahadceliyo kulligii dhammaantiin inta soo abaabushay oo wasaaradda ugu horeyso inta kasoo qayb qaadatay mar kale oo World Bank iyo partnerska ay laba ka yihiin kambaniyadeenna sharafta leh oo ayagana iyo bangiyadeenna qaybta libaax ka soo qaatay dhammaantiin ka soo qaybgalayaasha waad mahadsantiindawd xasan star tv muqdisho saxi maxaa ku dhacay
صاحب انترنت كي يوباي صاحب كي يقل استعمال كي يقل كوفري واو اسبوع كيسو في عين صاحبي ما تكيشي سمع ما شاء الله صاحب معاك كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتا شن بات كوش بنكرتا شن يتون بات كوش بنكرتا لباتن بات كوش بنكرتا ميل كستة جوكتو تلسم انترنت كيدوا بي يشوان ميل والبا انترنت كسوا وكوش غينيه ما شاء الله انت انو هالكم فردينو صح يعني شاها عبا ينوى دلي استعمالك وال ما سنتنا كورنا عردي مكابر هادي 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 ما شاء الله ما سنتنا صح واحد دوكو داور